ciidamada booliska somalilan ayaa gudaha magaalada hargeysa waxay ka baadigoobayaan fanaanadda lagu magacaabo ugbadaragsan oo soo qaaday hees deelqaaf ah oo si weyn loogu cayayo madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi islamarkaana loogu gafayo ciidamada qaranka somaalilan iyadoo heestan ay u muuqato inay tahay mid si weyn loo soo abaabulay islamarkaana ay ka shaqaynayeen kooxa kala duwan fanaanadan lagu magacaabo ugbadaragsan oo iyadu dhowr jeer oo hore u gaftay ciidamada qaranka somalilan islamarkaana si weyn u taagi jirtay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi iyadoo usoo heesi jirtay maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland iyo ninka lagu magacaabo siciid cabdulaahi deni ayaa dhowr jeer cafis loo fidiyey kadiba markii lagu soo eedeeyey ficillo kala duwan oo ay samaysay ciidamo eh ka tirsan kuwa booliska soomalilan ayaa hadda waxa ay waaran u soo jareen haweenaydan lagu magacaabo eeh waa ugbaadaragsan oo ah fanaanada waayihii dambe baraha bulshada ku soo bandhigi jirtay qoobka ciyaar iyo sidoo kale falal anshaxdarro ah oo ay ka qayliyeen guud ahaanba culimmada reer somalilan gabadhan ayaa waxa ay ku dayatay kooxo laga soo abaabulay gudaha jabuuti waxayse kaga duwanayd in iyadu ay si bareer ah oo aan kagabbasho lahayn u cayday madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi sidoo kalena ay aflagaadiisay ciidanka qaranka somaalilan gabadhan heesteeda ayaa u muuqatay inaysan lahayn wax duurxul ah isla markaana aysan ka hadlen danguud iyo doorasho toonac waxaana si gaar ah loogu caayay aflagaado toosna loogu geystay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdiabadhan ايانا وحا اي سعد اشيكتي ama heesteeda ugu sheegtay in laga raysanayo madaxweynaha somalilan waxayna sheegtay toddobadii sano ee somalilan horumarka weyn ku tallaabsatay dekadda berberahana qaaday ilaamiyaasha la dhisay doorashooyinka la qabtay dagaalada dalka lagu difaacaya la galay heshiiskii ugu weynaa ee geeska afrika galgeleyna qalinka lagu duugay ayay ka soo qaaday in madaxweyne biixi muddooyinkaas uu ku mashquulsanaa in baloodha dad uu ku qabsado iyo in buura uu kala wareego gabadhan ayaana waxay isku dayeysay inay u ceebqariso ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan cero iyo xisbiga wadani ee soomaali weyngacansaar kale leh waxayna dhowr jeer sheegtay in buurta ay ciidamo saareen waa madaxweynaha somalilan iyo sidoo kale xisbiga kulmiye xaqiiqada jirtaahise waxay tahay in buurta ciddii ciidanka saartay ciddii ciidamada qaranka ku laysay ciddii madaxa cagta ka saartay iyo kuwii jabahadda ku dhowaaqay ee dhabar jabiyey ciidankii gooja caddaba ay ahaayeen xisbiga magaca soomaali weyn ku caalamaalah ee wadani iyo ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan ciro iyo beeshiisa gabadhan ayaa ciidamada boolisku waxay sheegeen in ay ku kacday ficillo la yaab leh islamarkaana heesteedu ay si walba uga duwan tahay heesihii kale ee la qaadayay haddii heesaha qaybtoo doorasho looga hadlay oo la yidhi waa ku barannay iyo naga bannee iyo markii horeaan kugu qaldannay waa astaan doorasho astaan dimuqraadiyeed iyo sidoo kale wax muujinaya in muwaadinku uu mar walba isagu xaq u leeyahay inuu ka hadlo qiyamkiisa cidda uu dooranayana uu caddayn karo sidoo kalena la kala taageeri karo axsaabta balse heesta gabadhan ugbaad aragsan lagu magacaabo ay soo qaaday waa hees anshax darro ah waa hees cay ah waa hees qubxi ah waa hees aflagaada ah waa hees u muuqata in uu ereyada leeyahay ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan ciro laxankana uu saaray ninka lagu magacaabo xirsigaab waxaana ay tani muujinaysaa fuxshiga ceebta iyo sidoo kale dhibaatada ka jirta gudaha xisbiga waddani iyo sidoo kale balaayada ay ku wada sheekaystaan arrimaha kale ee horyaalla ayaa sidoo kale ka dhigaya in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka baarandegayaan guud ahaanba meelmarinta qorshayaashooda iyo sidoo kale kamirodhalinta arrimaha u baahan in marba marka ka dambaysa ay ka fakaraan iyadoo xaaladdan ay sidoo kale ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay si gaar ah isha ugu hayn lahaayeen ugana baaraandegi lahaayeen wax kasta oo tillaabooyinkooda ah iyo sidoo kale qorsho kasta oo la xidhiidra arrimaha saamaynta kule madaxweynaha somaalilan mudane muuse biixi cabdi in la caayo waa dembi qaran sababtoo ah madaxweyne muuse inta uu xilka hayo islamarkaana uu hogaaminayo somaalilan isaga ayaa ah astaanta qaranka aabbaha qaranka iyo sidoo kale hogaamiyaha somalilan mar kale madaxweyne muuse biixi cabdi waa mujaahid muddo dhiiggiisa u soo horay somaalilan waxa uu ka jiraa ama uu ka joogaa shuhadadii wakhtigooda dhiiggooda iyo dhacaankoodaba geliyey somalilan waxaana lagama maarmaan ah in mar walba uu ka sheegnaado dadka iyagu inta badan xilliyadii dagaalka iyo dhibaatada iskaga baashaalayay ama iskaga maqnaa waddanka dibaddiisa oo uu ka mid yahay midka iyadu ay daba ortayso ee ay u heysayso ciidamada booliska ayaa wacad ku maray in la qaadi doono tallaabooyin xayndaabka sharciga dadka loogu soo celinayo isla markaana looga hortegayo in qof walba waxa uu doono isagu uu iska soo sheego islamarkaana sida uu doono uu iskaga qayliyo taas oo aan marnabo suurogal ahayn in laga maqlo lagana dhagaysto qof somaalilandherah oo doorasho u diyaar garoobaya waxay sheegeen inay yihiin gacantii sharciga isla markaana sharcigu wxaw dhigayo ay gacantooda ku fulinayaan waxay sheegeen haddii maanta beenta brobagandada cayda iyo aflagaadada aan laga hortegin in marka doorashadu ay timaadana waxyaabo noocan ka daran ay dhici karaan si hadda sharciga loogu soo laabtana waxaa gacanta lagu dhigi doonaa gabadhan lagu magacaabo ogbaadaragsan waxaana la horgeyn doonaa sharciga iyadoo wax laga weydiin doono aflagaadada qayaxan ee ay ula tagtay madaxweynaha somalilan iyo sidoo kale cayda tooska ah ee ay la beegsatay ciidanka somalilan taas ayaana waxay ka dhigan tahay in horumar laga samaynayo arrimaha cadaaladda sidoo kalena dad badan oo isku daheeyey heesan noocan oo kale qubxi iyo cay ah inay soo duubaan in si dhab ah gacanta loogu dhigo islamarkaana ay iyaguna dib isugu xisaabiyaan ukbadraxan ayaa sidoo kale waxay caadaysatay in barteeda facebook ay kusoo caydo madaxda somalilan islamarkaana ay wax kaga sheegto iyada oo xitaa gaartay in abwaanin uu ka mid yahay abwaanka sharafta badan ee qaran difaaca ku caanbaxay daahagaas oo ah nin ereyadiisa ay ka cararaan dhammaan kooxaha kala duwan ee somaliland neceb ayna qof walba oo somaali neceb neceb tahay sida madaxweyne muuse biixi cabdi ayay ku tilmaamtay inuu yahay nin buug horay qof uga dhintay wax ka soo qorqora oo aan abwaan ahayn waxaana arrimahaasoo dhan ay muujinayaan in gabadhan ay ka tallowday xadkii fanaaniinta xadkii mucaaradka iyo xadkii dhaliisha ayna shaqadeedu noqotay aflagaadeynta mas-uul abwaan madax iyo sidoo kale mijaba taasna waxay keenaysaa in ciidanka booliska somaalilan ay gutaan waajibaadkooda islamarkaana ay shaqo adag ka qabsadaan gabadhan lagu magacaabo ogbaad ragsan dad badan oo reer somaalilana go'aankan way ku farxeen waxayna rajaynayaan inay arkaan iyada oo gacanta lagu soo dhigay islamarkaana ku jirta gacanta cadaaladda oo waajibkeeda la marsiinayo waxaa sidoo kale tanina ay soo dadejinaysaa in kooxa kale oo dhaqamada noucaana caadaystay gacanta lagu soo dhigo dhuuxa waerarka amuraha uu idinkugu talagalayna waa intaasi ammaano allah